calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka habeenimada calan sida media fadlan hadaan ugu cusub tahay subscribe saar gombelka furudaa wararkii ugu dambeeyay waa habeenimada talaado soo galayso qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah laba shirkad oo maanta shidaalka Soomaali loogu saxiixay filla Soomaali isla markaasina madaxweyne farmaajo iyo Fahad Yasiin oo cagta saaray inay dhacaan shidaalka dalka Soomaaliya maanta ayayna filla Soomaali ugu saxiixan laba shirkadood halkaasii oo balaayiin dollar looga qaadanayo laba shirkadood ayaa maanta loo saxiixay qodista shidaalka Soomaaliya iyada oo kulan arintaasi ku saabsan uu ka dhacay madaxdooyada Soomaaliya sida ay ogaatay calan sida media hase aate maanta labadan shirkad ayaa waxaa loo xiray wadooyinka muhiimka u ah magaalada Muqdisho isla markaasina ilaa ay filla Soomaaliya ka soo galayeen wadooyinkaasi waa ay xirnaayeen siyaasiin caan ah ayaa barahooda bulshada uga hadlay heshiiskani ayaa waxaa si wada jir ahay u saxiixday dowladda federaalka Soomaaliya iyo shirkadaha qodista shidaalka waxaa goobjoog looga dhigay madaxweynayaasha galmudug iyo koonfur galbeed Axmed Qorqor iyo Cabdi Casiis Lafta Gareen sababta labadan madaxweyne loogu casumay kulanka ayaa lagu sheegay inay tahay in xirmooyinka shidaalka Bologis ee la bixinayo ay ku kala yaalaan xeebaha degmooyinka Hobyo iyo Baraawe oo hoostaga galmudug iyo koonfur galbeed labadani deegaan ayaa ka mid ahay meelo badan oo Soomaaliya ka mid ahay oo horey sahmin shidaal loogu sameeyay kuwaasi oo la tuhmayo inuu shidaalka buuxo xogta aan helnay ayaa sidoo kale sheegaysa in labadani shirkadood ee loo saxiixay shidaalka Soomaaliya ay kala yihiin Liberty iyo Coastline Exploration Petroleum oo horey loo oran jiray Soma Oil and Gas shirkadda Coastline ayaa waxaa hadda madax ka ah Cabdullaahi Shiiqe oo ah nin ku xeel dheer arrimaha qandaraasyada shidaalka isla markaasina ah ninka haya malafka shidaalka Soomaaliya arintan ayaa imaaneysa iyada oo midowga musharaxiinta mucaaradka ay shalay ka digeen khatarta ka imaan karta heshiisyo qarsoodi ah oo lagu bixinayo shidaalka Soomaaliya isla markaasina si weyn ugu eedeeya filla Soomaaliya hase ahaatee labadan shirkad ayaa maanta wadooyinka Muqdisho loo xiray isla markaasina filla Soomaaliya ay ku sugan yihiin hase ahaatee labadaasi madaxweyne ayaa goobjoog ka ahaan doona isla markaasina halkaas lagu kala boobaya hantidii qaranka ummada jiilka Soomaaliyeed dhinaca kale xog ninkii xabadeeyay dad ku banaanbaxay Muqdisho oo la soo xiray sida uu sheegay wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa shaaciyay in ciidamada ammaanka xireen askari dhar cad ahay oo dhowaan rasaas oo dad kaga qaaday dad mudaharaadaya magaalada Muqdisho isla markaasina gabdho ku jireen xabado ku riday Xasan Xundubey ayaa sheegay in ninkani rasaasta ku riday dadka banaanbaxayay uu ka tirsan yahay ciidanka booliiska Soomaaliya waxa uuna tilmaamay xilliga uu rasaasta ridayay uu ahaa nin dhar cad ahay waxa uu sheegay wasiirka amniga gudaha Soomaaliya in askarigaani isla markiiba ay xireen laamaha ammaanka waxa uuna tilmaamay in la marsiin doono sharciga uuna hadda ku jiro gacanta dowladda ninka baraha bulshada ama la hadal hayo isla markiiba waa la soo xiray waa nin la yaqaano booliiska ayuu ka tirsan yahay dhar cad ayuuna xirnaa sharciga ayaa la marsiinayaa sharcigana cid ka weyn ma lahan qaladkana waa dhacayaa cid kasta ayuu ka dhacayaa ninkaasi waxaa laga qaatay go'aankii ku habboonaa ayuu yiri Xundubey askarigani rasaasta ku riday dad dibadbaxayaal dhigaya Muqdisho ayaa dhowaan laga duubay muuqaalo isaga oo rasaas ku ridaya sidoo kalena bistoolad ku qabanaya gabdho iyo wiilal dhalinyaro ahay oo dhigaya banaanbax nabdoon oo ka dhacay magaalada Muqdisho looguna soo horjeeday madaxweyne farmaajo dhinaca kale maxkamadda ciidamada oo xukuntay askari dil geystay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun waxa ay ku riday askari ka tirsanaa ciidamada kaas oo qof shacab ahaa ku dilay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo Umar Aadan Xuseen ayaa loo xiray 5 May sanadkii tagay dil uu u geystay Allah u naxariistay marxuum Abuukar Saalax Xareed Cadow dilkaasi oo ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo 23 August 2020 ayaa lagu soo wareejiyay xafiiska xir ilaalinta ciidamada qalabka sida oo xilligaasi maxkamaddu ay ogolaatay in loo gudbiyo xabsiga dhexe garsuga ahaan xafiiska xir ilaalinta ayaa baaritaan dheer kadib soo codsatay in la mudeeyo dhageysiga dacwada ka dhanka ahi dable xoogga dalka Umar Aadan Xuseen 7 October 2020 maxkamadda ayaa mudeysay dhageysiga eedda ka dhanka ahi Umar Aadan Xuseen dabayaaqadii Oktoobar waxa ayna maxkamadda dhageysatay 8 qof oo isugu jira ciidan iyo shacab goobjoog u ahaa dhacdada oo marxuumka ku baxay maragyada maxkamadda joogay ayaa u sheegay garsoorayaasha in ay jirtay dhacda ay isaga soo horjeedeen ciidan booliis ahi iyo kuwa ka tirsan xoogga dalka laakiin aan xabad la isku furin balse Cumar uu marxuumka ku amray in uusan ka fogaanin qalalaase dhici karay oo uu sababay is-hortaag ciidamada u dhexeeyay markii uu isku dayayna uu meesha ka cararo oo Cumar marxuumka ku amray inuusan dhaqaaqi karin
كدب دقاقة مرحوم كأيو حبات كل دفتي تاسي أو صوتي إنو غيريو دا مرحوم كاسي قرينة دا قدو دا يا عمر أيا عود صدي إن لو نحريست عمر آدن حسين أو آيكو كالفتي ديل كاسي الدفاع أو كاقا جري عيدا ما أو إسفهم واسو لحقالي محكمة دا عيدا ما دا أو كيس كان دقاي سيجيسا صو ودي لحذن كي عشو إلا صو دافي أيا قدن بين تيمان تا قو آمسي إن ديل توغا شاهي لغو حكم عمر آدم حسين أو أه قصاص دا مرحوم كابو كرسالة حريد عدو سيدا أو أشيغي دين عيادة دعوة دا قاشان لساري حسن علي نور شوتي قدوميا محكمة دا درجة دا كوبا دا عيد مدى قلب كسيدا فضلا ديب أدا وركيني هوري إي عالان سيدا ميديا حوق حساسيا ميدوغا مشرحين تا معارض كاو كهور يميد أمر كي لدول ليغي أو أها إن قرون كي إلالا لأن قلان إسلام مركاسينا فرماجي إي ريز الوزارنا إلالا لقلان أسا أها تي أهرين تاسي ديگنين حوقن أي كسو سارين وحا أفكا فرتي عبد الرحمن عبد الشكور ورسما أو كهد ليي أفكا مشرحين تا معارض كا ميدوغا مشرحين تا معارض كا ياسي وين وغا سوهر جيستي غو آن كي شالي كسو بحي دولة دا صوماليا إي لغو ممنوعي حوقا للاقلو قرون كا آدن عدي مركا لغا ريبو مدحدا دالكا قاران فرماجي إيو ريز الوزاري روبلي سياسي عبد الرحمن عبد الشكور ورسمي او كهد ليي مغا عيا افكا مشرحين تا معارض كا يا شاعكا قاضي ان ان لا اقبالي كارين غو ان كاسي او كو تلمامي انو يهي مد هل دينا عهي او لوغو درنانا يو ايغا سيدا او هدل كو ديگي عبد الرحمن عبد الشكور او ورمي في او ايدا افكا سوماليغا يا شيغي ان لدونا يو ان قطر لقليو امان كودا مرحدي اي مدحدو الالو لقالا يان غرونكا ايغانا لقا ريبو هدي اي امنيغا غرونكا اسكو اميني واين انغا ميي نغلي نيان ميل قطر اهي ايو يري مشرح عبد الرحمن عبد الشكور ورسمي سيدو كلا وحو انتاسي كو سي دراي ان ايسن معقول اهين ان مدحد دولد كليا لو غلادو هب يي الالو اسلام مركاسنا ايغا لغا ديغو كو بيلها او لبيكسن كرو ان انغا نلي يراهدو غرونكا هبكا لما غليسان مدحد سران وا اي اسكو اميني واين امنيغا غرونكا دياردها ادن عدي او وا اي لغليان هبكا تاس ما أهان وح معقول أهي أو أن أقبلينو أيو هذا الكيسة سي راعي سياسي عانك عبد الرحمن عبد الشكور ورسمي هذا الكاني أيا كسو آذي يا إيادو أو أي دولة دردحي أي معارض كإسكو حيان حنان كدورشوين كدالك أو ولي أو كتاقن يا هاي اسمري واحو قن لك سواها آتي مشرحين تا معارض كأيا قبي أهم بارين تاني كسو هرجيس تيس لمركاسين وزير كأمنيقا أو كأمر قادن أي مدحوين فرماجة أيا قبي أهم بكم منوع أي معارض كإني هالكاسي لسوغلان إلالا إيهوب عبد الرحمن عبد الشكور ورسما يا إيمن كشيغي إن ميشاسي أيغا قطر لغو قيلنا يو هدي قرونك أمان يهي مي أيغا هبلا آن لغالان ما أنغان لغطر يا أيو يري لنا عكلا حسن علي خيري يو قورقور أو هل أرين اسكو راعي مدحوين مامولك قلمودك أحمد عبد الكاري يو قورقور أيا حالي مقالة دقارو إي حرون تمامولك بودلان كولان قار أهي كولا يشي ريز الوزاري هوري صوماليا مدانا حسن علي خيري لابد مسؤول او كولان كودا قاتي ساعد بدن ايا اسكا حقو رئيستي حالة دا دالك ايا دورة شدا لابكوني كوي لباتنكا سيدو كالوحا اي سيگار اي ديرا دو سارن سيدي حلوار اللوغا غاري لها مرونكا كتاگن قدية دا دورة شوينكا ايو حنانكا لو وجها يو تاسي او اي شيغين ان اي اسكو راعين ان اي كودا شقيان قيرا او مدا شكا هدلي ايا اوغو مهد عليا مدحوين قورقور دادالة دا او وضو ايكو ادن حالك غاريست ارمها دورة شوينكا دالكا qorqoriye qeyre ayaa garow u tagay ka qayb galka shirkii madasha aragti wadaaga ee lagu soo gabagabeeyay gudaha magaaladaasi si kastaba xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa ah wali mid cakiran waxaana meel fog kala jooga dawladda iyo mucaaradka oo isku haya qabashada doorashooyinka soo socota ee dalka dhinaca kale dawladda ingiriiska oo safiir cusub u soo magacaawday dalka soomaaliya dawladda ingiriiska ayaa waxa ay beddel ku sameysay safiirkii u fadhiyay soomaaliya ee lagu magacaabay jiray ben vender iyada oo safiir cusub u soo magacaawday soomaaliya oo haweeney ah dawladda britain ayaa safiirka u fadhin doona soomaaliya waxa ay u soo magacaawday haweeney lagu magacaabo kate fester sida lagu sheegay warka soo baxay dawladda uk sidoo kale dawladda britain ayaa sheegtay in bisha febraayo ee sanadkani 2022 ambassador ben vender loo wareejin doono xil kale oo diblomaasiyadeed si uu uga shaqeeyo dawladda boqortooyada uk ayaa ambassador ben vender waxa ay soomaaliya u soo magacaawday 30kii bishii janaayo ee sanadkii 2019 waxaana soomaaliya uu ka shaqeynayay sanad iyo 11 bilood halka iminka lagu soo bedelay haweeneydani أعلن سيدة ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلا نلا تشوك و سبسكرايب سار تشانل كينا هدي أدنوغو عصوبتاي مع السند